السلام عليكم أصحابتا واسنين سديد يتوبانكا بيش الله بيتوبانات سنة كلابا دوكون إيا سدح ليا لباتنكا وردك دقاه أمان كي مدحوينها ودن كمرايكنكا أو عاوقال قلقلي حد باع رنتان سدي ودع ذي وحنو بها مدحوين جو بايدن يحاس كيسا إن طلبات كاستردامات كيسا مالمها سبت ليا حد فسحو ذا يكو قاتان قريقة وكل يهي مقالة ذا والمنتون يقوبل كدالا ويرو وكسو جيدو iyada hadii uu san arimo muhiim ah isan jirin oo aqalka cadawsan joogeyn ama kam david uu san jirin xilli waliba fasaxyada hadda christmas kii oo ciidii masiixiidii masiixiga iyo sidoo kale sanadkii cusbaana ay soo dhawihiin madaxweynuhu waxa uu ku sugnaa oo uu shalay tagay wellington delaware guriga uu ku leeyahay caawa ayaa waxa uu ka qayb galayay ama habeenimada xalaheeda iraada waxa uu ka qayb galayay oo tagay xarunta ololihiisa doorashada ay ku leeyihiin bartamaha ama downtownka magaalada Delaware oo magaalada Wilmington ee gobolka Delaware halkaas waxa uu kula kulmay shaqaalihiisa ololaha doorashada ee sanadka 2024 ka maadaama madaxweynuhu uu dib u doorasho uga qayb galay oo xisbiga dimuqraadiga uu sharaxay walow jiraan xubno kale oo iyaguna xisbiga dimuqraadiga isku soo sharaxay madaxweynuhu markaa uu la cashay shaqaalihiisa ololaha doorashada xarunta ololaha doorashada uu ku leeyahay magaalada Wilmington ee gobolka Delaware ayuu tagay halkaas ayuu casho kula qaatay iswareysi madaxweynaha markii uu soo baxay oo in uu soo baxay ahayd waxa jireen ciidamada ilaaliya madaxweynaha Secret Service ka ay xiraan wadooyinka ka agdhow halka madaxweynuhu ku jira markastaba marka wadadii ay xireen ciidamada gawaarida ay wateen SUV ga oo gawaarida maraayadaha pencil kale ee madow ayaa gaari qof uu watay waxa uu ku dhacay mid ka mid ah gawaaridii wadada xireysay oo madaxweynaha aag uu ku jiray inaan loo soo dhawaanin loogu talagalay gaarigaasi marka waxa watay nin madow ah waxuna ahaa gaari silver ama qalin ah oo Cooper sedan ah taargadiisa ama nambarkiisa number plate-kiisana waxa uu ahaa isla gobolka Delaware marka xilli madaxweynuhu uu shirkiisii dhameystay uu la lahaa shaqaalihiisa ololaha doorashada uu soo bixi rabay ayaa waxa la maqlay hal mar buug ama jug weyn oo yeertay maadaama gaarigaasi yar uu ku dhacay gaarigii ciidamada ilaalada madaxweynaha Secret Service ka ay wateen madaxweynuhu marka isla markii isagu waa uu maqlay xitaa waxa la arkay isagoo wow dhahay oo micnaha jugtaasi ee madaxweynuhu maqlay markaasi kadib ayaa ninka markii uu gaariga ku dhuftay gaariga ciidamada Secret Service ka ilaahayn wuxuu isku dayay inuu meesha ka dhaqaaqo laakiin ciidamada Secret Service ka oo qoryahoodii la soo baxay ayaa isla markiiba qoryahii qoryahooda ku soo taagay ninkii waa ina joojiyeen waxana la arkayay iyagoo tilmaamo siinayo dhahay gacmahaada kor u taag isla markaana sidoo kale ninka uu naxsan yahay nin madow ah waa ninkan aad aragtaan isla markaana gacmihiisa uu kor u taagayo ciidamada iyagoo qoryahooda wata Secret Service ka iyo kuwa booliska ay sidoo kale tilmaamahaasi siinayeen isla markaana ay la hadlayeen madaxweynaha xaaskiisa ayaa ka soo horeysay Jill Biden oo darkaysan inay wariyaasha meesha joogay u gacan haatinayso kadibna gaariga ayay sii gashay xilliga waxaanay dhacayaan xaaska madaxweynaha Jill Biden waxayba ku jirtay gaariga waxay sugeysay seegeedo madaxweynaha wadanka Mareykanka inuu soo baxo kadibna sidaasi gurigooda loogu kaxeeyo marka maadaama wariyaal fara badan ay goobta joogeen oo markasta oo madaxweynuhu meel aadayo wariyaal fara badan ay la socdaan amaba ay tagaan goobta madaxweynuhu joogo si ay sawir uga qaadaan ama hadii uu hadlayo ay muuqaal uga duubaan isla markiiba wariyaashii ayaa sawiradan adarkaysan duu sawiradan qaaday isla markaana markii uu madaxweynaha soo baxay waxa la arkay isagoo wariyaasha u gacan haatinaya isla markaasina madaxweynuhu goobta banaanka ayuu istaagay balse uu u eego goobta ay wax ka dhaceen arintaas oo xitaa amaanka madaxweynaha aan u wanaagsanayn maadaama goobta ay wax ka dhaceen isla markaasina gaariga xitaa waxyaabaha saaran aan loogeyn maqarax ayuu sidaa muxuu ninkan damacsanaa waxa la arkay madaxweynaha oo la yaaban sida wax u dhaceen oo taagan moobeeladiisana gacanta ku haysta isla markaana xitaa afka kala taagay oo qof naxsan oo shooksan u eg markaasi kadib madaxweynaha isla markiiba ciidamada Secret Service ka iyagoo ammaankiisa ka fikiraya gaarigii xaaskiisa ku jirtay ayaa la geliyay isla markaana sidaasi ayaa gurigii loogu waday markaasi kadib ciidamadu waxay sii wadeen baaritaanka bal inay ogaadaan ninkan muxuu damacsanaa ma qof meesha iska marayay oo aanba ogeyn in madaxweynuhu halkan ku jiray ma qof madaxweynaha wax la damacsanaa markaasi kadib baaritaan ayay ciidamadu sii wadeen sawirkan aad arkaysaan waa ninkii oo la xirayo oo ciidamadu ay xirayaan laakiin ilaa hadda ciidamada Secret Service ka wax war ah ma aysan ka soo saarin oo ninkan xitaa magaciisa
ما أيسن شيئا لكن وحلاج يابا إن دعوة لجسوعه هدي إن كان لأجاده إن ويهاي قف دم عسنا إنه مدحينها وحيلو جيسته هدي وها قف عم بلسع عن أرنتن ومدحينه إنه ماشي كجرا يقف ماشي إسكمري وهانا وحلاج يابا إن واحد دعوته لجسوعه لكن عدم السكر السيرفيس إلا يحدا ما أيسن فافاهين وحور بحنا ما أيسن كسو سارين أرنتن لكن بارتان كودا أي وضان مدام مركا وريال فرابضان أي قوبت جوغين مدحوينها وكسوغنا حرونتا ولله الدورشاد وكل يهي مقالادا ويلمنتون أي قوبل كالدلاوير أي ورياشي هالكاسي جوغي سورادان كالدوان أي قابين إسلام مركا نوحي قوب جوغو أهايبا سيدي هالكاسي أي وحوغر دعين مدحوينها نفس دهان تيسا وكان مركا وكسو بحيي حرونتا ولله الدورشاد وكل يهي مقالادا ويلمنتون أي قوبل كالدلاوير isagoo waliba wariyasho uga gacan haatinaya waxana wariyasho ma uusan la hadlin laakiin waxa uu ku yiri happy holidays maadaama hadda christmas key sanadkii cusba ay soo dhawihiin madaxweynuhu marka fasaxiisa hadda sanadka cusub iyo waliba in christmas ka ayuu baaday waxa uu ku sugnaan doona todobaadkan maadaama hadda hal todobaad ay ka harsan tahay christmas ka oo isniinta maanta isniinteeda kale oo 22 ka uu ku beegan yahay lix maalmood kadibna sanadkii cusba ay tahay madaxweynuhu waxa uu ku qaadan doona guriga uu ku leeyahay magaalada Wilmington ee gobolka Delaware laakiin arintan waxay noqotay arin warbaahinta halka goobta joogtay madaxweynuhu ku sugnaa ay si weyn u la yaabeen madaxweynaha ee xaaskiisa Jill Biden waxma aysan gaarin waxana ciidamada Secret Service ka xaqiijiyeen in markii saacadu ahayd 8:20 daqiiqo gurigiisa la geeyay xilliga shilkan uu dhacayo waa 8:00 in caawa iyadoo sidoo kalena xilligaasi ahayd madaxweynuhuna markaas uu meesha ku sugnaa laakiin jugta labada gaari markay isku dhaceen waxa la leeyahay madaxweynuhu waa uu maqlayay isla markaana markii uu soo baxayna wax yar ayuu banaanka ku hakaday balse uu eego sida ay goobta ay wax uga dhaceen walow ciidamada Secret Service kaysan uu ogolaanin in uu muddo dheer halkaas si taagnaado sawiradan aad arkaysaan markii uu soo baxayay iyo markii uu istaagay bal uu fiirinayay sida ay meesha ay wax uga dhaceen waa gaariga kala duwan oo kuwan markii gaariga wax ku dhacay waa gaariga aad arkaysaan iyo gaariga kale ee madawga uu ku dhacay SUV-ga oo gaariga ciidamada Secret Service ka ee ilaaliya madaxweynaha ay wataan isla markaana maraayadihiisu waa bensin inta badan qofka gudahiisa ku jira gawaaridaas ciidamada Secret Service ka ay wataan lama arko marka madaxweynaha xaaskiisa waxba ma aysan gaarin laakiin arintan waxa la leeyahay waxay qalqal gelisay amaanka madaxweynaha wadanka Mareykanka oo ah madaxweynaha amaankiisa sida ugu weyn loo ilaaliyo marka la eego madaxweynayaasha gudahan caalamka isla markaana ciidamada Secret Service ka ay si weyn uga taxadiraan marka madaxweynuhu goob ku sugan yahay oo xitaa ay uga sii hormaraan oo goobtaasi ay baaraan isla markaana xitaa hadii ay wax dhacaan waxay sii qorsheeyaan halkay ugu dhawoo isbitaal oo madaxweynaha la geyn kara hadii lacal ay wax dhacaan oo ay ka sii fikiraan marka arintan waxay ku noqotay arin lama filaana in shilkan sida fudud uu ku dhacay waliba xilli wadooyinka dhismaha uu madaxweynuhu ku sugnaa wadooyinka hormara ay xireen gaarigan hadda shilka oo ciidamada ilaalada madaxweynaha Secret Service ka ilaahayeen waxa uu joogay meel intersection ama wada isku jiraan ayuu taagnaa maba halkaasii ayuu in istaagnaa isla markaana waxa uu xirayay wadadaas in dhinacaan loo soo gudbin marka sababta ninkan madawga oo darkaysan in isla markaana gacmihiisa kor u taagay oo gaarigan halkaas uu la soo galay iyo waxyaabaha uu damacsanaa ilaa ay hadda ciidamada ilaalada madaxweynaha Secret Service ka wax warameysan ka soo saarin laakiin ilaa iyo bari waxa laga yaabaa inay ka hadlaan ninkan in uu ahaa qof iska socday oo meesha iska maray oo arintan ba aan war ka haynin iyo in uu ahaa qof waxyaabo kale madaxweynaha dhibaato la damacsanaa iyo hadii dacwado lagu soo oogayo iyo hadii aan wax dacwado ah lagu soo oogin ciidamada ilaalada madaxweynaha Secret Service ka ayaa war ka soo saari doona arintan marka arimahaasi oo soo kordhay ayaan rabay inaan idin la socodsiiyo laakiin madaxweynaha iyo xaaskiisa waa Joe Biden iyo waliba Jill Biden gurigooda ayaa si nabad ah 8:20 daqiiqo ciidamada Secret Service ka ay ku geeyeen waxayna sheegeen in aysan wax dhibaato ah gaarin madaxweynaha iyo xaaskiisa laakiin ciidamada Secret Service markaas kadib baaritaankii ayay sii wadeen bal inay ogaadaan ninkan iyo waxyaabaha uu damacsanaa laakiin ciidamo kale ayaa madaxweynaha gurigiisa geeyay hadii Secret Service ka ay war ka soo saaraan way idin la soo socodsiin doonaa aad iyo aad u mahadsantiin intan markala kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.